kulolay maanta isugu yimaadeen xubnaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland ayaa waxay soo saareen baaq ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan guddidu waxay si gaar ah ula hadashay xisbiyada mucaaradka iyo waliba xukuumadda Soomaaliland sidoo kale guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland waxay fariin u direen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo golaha guurtida waxaana sheegeen in qayb lixaad laga qaato xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan ugu horreen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland Sheikh Muuse Jaamac Cabdi waxaanu halkaas ka akhriyay bayaanka ay soo saareen guddida wanaag farista xaaladdu maanta dalku maraya markaanu eegnay sidan la wada soconana aynu wada ognahay waxaanu maanta halka soo jeedinaynaa baaq runtii aanu isleenahay waa xilligii la oran lahaa ee loo baahnaa qodobada baaqa oo saddex qodob ka kooban intaanan bilaabin waxaan dul marayaa ama aanin xusuusinayaa idinka wada og xaaladda maanta dalkeenu ku sugan yahay walaalayaal seenu wada ognahay maanta culaysyo fara badan baa dalka ka jira abaar adag baa ka jirto aad iyo aad u raagtay sixir barar aad iyo aad ummadii u ragaadiyay baa jira waxa kale oo jira wixii 30 sano ee wadanka aynu ku soo noqonay inuu ururineynay oo aynu ka farxalano habeen gubtay oo waxa weeyaan maanta dalku la taala dhacaya dhaqaalihiisi arrimaha markaynu eegno dalku wuxuu dareemayaa culays aad iyo aad u adag ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaga soo naxariisto bulshadana guud ahaan waxaanu faraynaa in la toobad keeno oo ilaahay loo noqdo sidii ilaahay noogu soo naxariisto oo dunuubta iyo macsiyadana la iska daayo intaa kadib walaalayaal baaq ayagu maanta waxaan baarsan yahay saddex qodob xisbiyada dalka oonu fariin farayno ama aanu u nasteexaynayno iyo golayaasha baarlamaanka golaheena baarlamaanka laba aqal ka kooban iyo bulshadeena ugu horreyn xisbiyada waxaynu faraynaa dalkani si aynu sheegnay maanta culaysyo badan baa saaran abaar baa saaran sixir barar baa saaran wixii hayeen baa gubtay in waxa weeyaan maanta inta quray hayaan nabadgelyada aan laga khalkhaliyo shacabkani maanta uma baahna nin xukumaya iyo nin ku soo socda labadaba waxaanu leenahay bulshada waxaad xaq ugu leedahay culaysada haysan aad la qaybsataan iyagoo idinkoon tii bulshada waxba iska weydiin inaad idinkoon tiina u cararayo bulshada aad ka naxisaan oo waxa weeyaan habeen walba waxa weeyaan bulshadu intay ku seexanayso nabad ahay la khalkhaliyo walaalayaal waxaanu leenahay arinta iyada ah aad iyo aad ma aha tii la idinka fadhiyay xisbiyada markaa waxaanu faraynaa mucaaradka iyo muxaafadkaba war ilaahay ka cabsooda oo ummadda idinkaa waxa weeyaan hormuud u ahe haddaydaan waxba u qaban ahayn naxdinta ka daaya waxaanu wada ogna walaalayaal qaranka reer Soomaaliland in laynagu majeeranayo in badan isku duubnaanteenna wada joogeenna doorashooyinkeenna iyo wada jaanqaadkeeda dad muslim aynu nahay awalan annaku waxaanu ku baaqaynaa inaad ilaahay kitaabkiisa sunnaa nabiga u noqotaan oo isku xukuntaano murmi maysaan isna dulmi maysaan waxa weeyaan ka aad qaadataan ka hadii la waayay wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam al-islaamu ala shuruudihim waxaad ku heshiiseen ee qorateen ee xeerarka inoo ahaa iyo distoorka inaad waxa weeyaan ka run sheegtaano aad ku dhaqantaano aan cid kale idin maqalo bulshada qayla iyo cagajuglina aan loo soo gudbine waxaa dhexdiina yaala nin walba uu ku yimaansado wuxuu sharcigu siiyo waxaa la yaaba in mucaaradkii muxaafidkiiba ay leeyihiin xeer foodhin baan ku dhaqmeyna oo waxa weeyaan xukuumadda ay leedahay xeer foodhin wuxuu sheegayaa in ururada la soo horreysiyo mucaaradkina ay leeyihiin xeer foodhin wuxuu sheegayaa in doorashada madaxweynaha la qabto waxaanu leenahay kari laba nin kama wada qosliso xeerkuna hal shay unbuu sheegayaa laba shay sheegi maayo ilaahay ka cabsooda oo siduu sheegayo ku dhaqma oo bulshadeena qaylada iyo argagaxa ka daaya baanu leenahay xisbiyada waxaanan waliba u raacinaynaa ragga maanta tartamaya ee xisbiyada haysta ee madaxweynayaasha doonaya iyo madaxweynaha qarankuba waardaadiinnu ma yara maanta aakhiru cimri baa joogtaan geeridana way soo dhowdahay ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala aataa amrullah amarkii ilaahay wuu yimi kullu aatin qariib baa la yidhaa
maadaama geerida aynu sugeyno waa wax bari imanaya idaa geerida xusuusataan oo waqtigiinu inuu yari hay aad garataan iska fudeediya bahasha oo waxa weeyaan aad ha ugu dhaganaanina habeen walba wala dhimanaya dadka dhimanayuma kamidtiin cimrigiinuna maanta waxa weeyaan nin walba 8 jir buu sii socdaa waxaanu leenahay xilka ya dunyada hamigiinu ku yaraado walaalaya si wax badan inoogu hagaagaan iyaga qodobkaasi in fareyna xisbiyada isku haysta doorashooyinka dalka iyo madaxnimada dalka waxaanu soo gudbaynaa baarlamaanka oo laba aqal ka kooban waxaanu leenahay gaar ahaan golaha shacabka walaalayaan bulshada aad soo dooratay waa daarateen waxaad ku dhaarateen dalka iyo dadka iyo diintaba inaad daacad u ahaanaysaan xeerarka dalkana idinka ayaa gacanta ku haya maanta bulshadu waxay idinka filaysay xeer fooddiin oo xisbiyadu isku haystaan idinka golaha shacabka oo hoomidaysan intaad akhridaan inaad baaq ka soo saartaan cidii xaq leh xaqiiqad sheegtaan cidii aan waxba oolin runtaadu sheegtaan bay maanta bulshadu filaysay oo xeer fooddiin de laba nin garma wada siinayee ama waxa weeyaan xisbiyad mucaaradka aad tiraahaan doorashada madaxweynaha xeer fooddiin ma sheegayo waa laga soo horeeyaa inaad tiraahaan ama aad xukuumadda tiraahaan doorashada madaxweynaha la gelayaa ee waxa weeyaan xeer fooddiin saas u sheegayaa ee ururadu way dambeynayaan labada bulshada inaad mid u cadeysaan ayaa maanta leedinka filay leedinkama filayn inaad golaha ku feertantaan isla markaana dhaartaa dhaartay inaad ilowdaan isla markaana nin waliba xisbigiisa difaaco xilka bulshada u haysteen iyo doorashada la idin soo doortay maanta waxa weeyaan aatix gelin weydan walaalaya waxaan leenahay golaha baarlamaanka golaha shacabka tii waa la idin soo doortay bulshada weydiin ha weyn tahay inaad xeerarka dalka yaala ee aad soo saartaan marka la isku qabto aad qeexdaan ood cadeysaan oo bulshada khalkhalka iyo khilaafka dabeetana waxa weeyaan ay sidaa kaga baxdaaba walaalayaa loo baahna laakiin inuu xeerka nin walba isagu xil dhibaana u akhriyo sidii xisbigiisu jecel yahay dabeetana golihii aad ku feertantaan oo halkaa waxa weeyaan isku qabsataan waxaan leenahay waa ayaan daro imika iyo haatana golaha baarlamaanka laba aqal ka kooban waxaan u direynaa walaalayaal xeerarka dalka idinkaa gacanta ku haya mid walbana wuxuu sheegayo waad ogtihiin ummadda runta u kala sheega xeer walba wuxuu siinayo mucaaradka iyo muxaafidkaba sheega idinkoo isku duuban oo golaha baarlamaanka ee qaranka ah laakiin yaanu nin walba difaacin xisbigiisa isagoo waxa weeyaan tuu ku dhaartay in lowsan oo waxa ku dhaarateen dalkeena daacad u ahaanaysaan waxaan leenahay maanta waxaanu u baahannahay inaynu dalka oo intaas u culays haysto la badbaadiyo golaha baarlamaanka waxaanu leenahay walaalayaal xilkiina guto oo qaata waxaan maqlay inama baarlamaanka ka mid ah oo oranaya golahan waa golo siyaasiya oo sida golayaasha caalamka ayuu u shaqeynayaayo feerka iyo cayduba golayaasha baarlamaanka adduunyada way ka dhacaan waxaanu leenahay nimadeenaas qaar kalena waxa abe lahaayeen golahan qur-aan laguma akhriyee waa golo siyaasiya waxaanu leenahay golahan waa golo siyaasiya waana golo bulsho muslim ay soo dooratay bulshada muslimkaana cayida iyo dagaalka dhexdooda shareecada islaamku may bannaynin inaad qur-aan akhridaan waxay ka khayr badneyd inaad isku dhex dishaan golaha isla markaana aad ku caytantaan marka waxaanu leenahay walaalayaal ummadda idin soo dooratay waxay idinka sugaysaa khilaafka dalka ka taagan iyo xeerarka la ysku hayo inaad si cad uga hadashaan waxay sheegayaanna ummaddaad u bayaamisaan idinka oo midaysan oo idaan xisbi xisbi u kala qaybsanayn iyagana taasaynu leenahay qodobka ugu dambeeya bulshada waxaynu ugu baaqaynaa walaalayaal waynu soo sheegnay culays badan inuu saaran yahay oynu abaaro adag ku jirno sixir barar adagina haysto waxa weeyaan isla markaana waxaynu gacanta ku haynaa ay gubteen waxa maanta aynu haynaa qureen ku seexnaa waa nabadgelyada nabadgelyada ina ilaashada cidna dhag ha u dhigina waxay soomaalidu tidhaaha nin aan kuu furayni yaanu kuu rarin siyaasiyiintu dan bay leeyihiin dantooda halkay kala soo dhacayaan ha kala soo dhacaan
bulshada waxaan u fareynaa nabadgelyadu waa shay qaali ah nabadgelyadina ilaashada yaalna in ka khalkhalinin ninan dhagaha u dhigina niwoolow maanta caruurtaada baad la baxa dagaysa culays kale uma baahnid inta ku haysta ka badan nabadgelyadina inuu ilaashana walaalayaal nabadgelyadu waa shay qaali ah nabigu kaleey salaatu wasalaam allahumma inna nas'aluka min al-amn wal-iman buri amniga iyo iimaanka markuu nabigu ducaysanayay amniga ayuu horeysiyay iimaankiina waa la dambeysiyay marka waxaanu leenahay bulshada nabadgelyadina ilaashada ilaahay subxaanahu wa ta'aala wixii naga maqana ilaahay baan ka baryeynaa inuu abaaray naga soo jabiyo sixir bararkeena naga dul qaado wixii naga gubdeenay naga caawlo waxa kale oo tilmaameyna walaalayaal sideen horo arku jirnaa waxaan ku soo caana maalay odayaasha ama golaha guurtidu dalkana markuu khalkhal galo inay mar walba iyagu sabab u noqon jireen inay ku guntadaan oo kala saaraan golaha guurtida maanta farintan u dirayna waxa weeye walaalayaal dalka waa arkaysaan idinka u odayaala idinka waxa weeyaan awl horeba la ku caana maalay inaad badbaadisaan maanta cidii haysta runta u kala sheega baarlamaanka iyo guurtidu haday xilkooda gudan waayaana deetalku culimuhu leeyahay wax garad buu leeyahay waxaanu leenahay dee laga faramanaan maayo cid kale ka hadli hadii loo kala runta loo kala sheeg waayo oo xoor fodhiin baanu soo qaadanay ko culimada oo waanu akhri cid walba waxa uu leeyahay waanu siin doona oo waanu ku dhawaaqi haday golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu xilkooda gudan waayaan aan waxa kaloon baaq ayay ku dareen maanta dhaqanku wuxuu ahaan jiray ciddadka u dhaxayso oo nabadgelyada iyo wanaaga ka talisa waxaanu arkaynaa in badan oo dhaqan isku magacaabaysa oo waxa weeyaan cid la safan ama cid waxa weeyaan garab carareysa dhaqankana taa loogama barane dhaqanka nabadeen iyo wanaag baa looga bartay waxaanu leenahay dhaqankana kaalintiini ku noqda oo iska daaya siyaasiyiinta iyo cidda kale taageeraysan geestiisa waxa halkaas ka hadlay Sheekh Ismaaciil Iido ah gudoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolka Murujeex guddida wanaag farista iyo xumaan reebista xafiiskeedii guud aan fadhino ujeeddada aan u fadhinaana ay tahay maslahada guud ee dalka iyo dadka iyo diintaba aan doonayno insha Allahu ta'ala inaan bulshadeena iyo madaxdeena iyo mijaheenaba aanu soo jeedino arrimo nasteexa iyo talabixin iyo talo ku saabsan badbaadadeena guud iyo tu gaarba dalkeena iyo dadkeenaba ayaa ujeeddada iyo fadhigeena iyo hadalkeenuba uu ku wajahan yahay sidaas awgeed insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa oo bulshada reer Soomaaliland meel kasto ay joogan anbiyaankan ugu tilmaameynaan anagu sheegayna maslahadooda guud iyo tooda gaarka ah nabadgelyadooda amnigooda iyo kala dambeyntooda iyo istixgelintooda iyo isdagaysigooda iyo kala tala qaadashadoodu in ay tahay tii aynu halkan ku soo gaadhnay imikii haatana ina aynayna seegineyna garab marin waa maxamed xuseen ibraahim horyaal tv magaalada hargeysa dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil
هول فضيديها جمالية ديت.